culimada ururka intifaaca islaamiga ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa baaq tacsiya u diray dadkii hantidoodu ay ku waxyeeloobeen suuqa waahin ee magaalada Hargeysa. Culimadan ayaa sidoo kale waxay fareen dadka walaalahooga islaamka dal iyo dibad ku nool inay soo caawiyaan isla markaana soo taakuleeyaan walaalahooga dhibtaasi ay soo gaadhay. Ay sidoo kale culimadan ay iftiimiyeen in casharro iyo duruus aynu ka qaadan karno qadarka ku dhacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuudi dunya waddiin wasali illaahuma wasalama cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alxamdulilaah, anigoo ku hadlaya afka ururka samafalka intifaac, waxaanu maanta halkan tacsi uga diraynaa dhammaan walaalaha muslimiinta ee soomaaliyeed ee reer Hargeysa musiibadii murugada badnayd ee naxdinta badnayd ee markaa waxa weeye ka asiibtay reer Hargeysa suuqii weynaa ee markaa waaheen. Runtii waxay ahayd arrin aad u xanuun badan una naxdin badan. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkao dhanna runtii waxa weeye saameysay. Boqolaal qof oo markaa waxa weeye shalay tujaar ahaa, kumamaan shalay tujaar ahaa ayaa waxa weeye maanta waxa weeye xaaladooda Ilaahay ogeyn waxba aan ahayn. Marka kore ka urur ahaan arrintaa waanu ka tacsideynaa insha allahu tacaala. Wixii ummadda muslimiinta aanu la qaban karna awoodaynana insha allahu tacaala diyaar baan u nahay. Wallahu aclam waaxkam. Wasalaamu calaykum. Ilaahay baan mahadinaynaa, anagoo ku hadlayna afka ururka intifaac ee samafalka ah, waxaanu la qaybsanaynaa murugada iyo isbeddelka ku yimi waxa weeye gobolkeena Murugada Jeex, gaar ahaan waxa weeye suuqeena ay cid waliba ku nooleyd ay fadhi ku timi. Waa la dareemaynaa xanuunka ah, waana la qaybsanaynaa ka urur ahaan, waana u ducaynaynaa walaalihii ay kaga baxeen hantidu. Ilaahayna waxaanu weydiinaynaa beddel khayr qaba. Ka urur ahaan waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ah dhammaan shacabweynaha Islaamka ah ee daafaha caalamka jooga, siiba gaar ahaan dadka Soomaalida meelay joogaanba. Waxaynu ku jirnaa walaalay bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Waxaa muhiim ah ama baaqaygu daaran yahay in wax laystaro